السلام الله عليكم ورحمته وبركاته أصحابته شرفتنا ومرك لي مقال عصب برتنا دي قال إيه نسانا وبرتيني وبرتيني وبرتين بكل مجهني وبرلنا في شيل أدي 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 ما هتنتي بسولي وهذا ما اللي نكتش عليه هاي الله يا ما هتسكلا سوو كان كان مقال كان مرك لي أنا وعارف ما أضغمنا إيه نكو عارف ما أضغبا إلهي قل لديس الله يعني ما هتعلينا إنا ما هتكمو بإيه ميسان وين دوني دل أمانته سيشا قريب نفسك سعبت اللي هو ده دوي هاي دعوة ده مقال كان كي كوبو هري ومالكي كوبو هري سنوتي ما دعي تاين سبسكرايب شنا الكسار تنبال لك نفسي عدو نقطي دعوة ده هو هري مقال دي تسوق عارا إن بدنا فائدة له فائدة بدنا بعد كده احنا نساء وهي عرب نمو قصوين قصة دا كنتي وقصة كده عضي قبر يعني أو مسكين نطقه لايك تمل لي ربنا قارسين سهل الله ونير لايك صار كومنتي قنا فكرة ذي نقول ذي قصة هذا حنون بدن واقع بريار نين إن أضي إسلام بس قبيه ويلي قبر بيسو بره أو ما قال هذا بوصار إن ويل كي قبر دي أو شو أضي مسكين بوها قلت اليوم الميسة فهذه ويلكي بحوغة أصوكرة عكتو فري حمري ننكاسوسك هذه إن أضي دومبا لدكتي أضي قوانيت كلمة يستيقوا حبوها أضي قوانيت اسكا حمالي جري قولك كلمة قرر على عجري أضي قوانيتي إن أوربي لهاي إسلامتو مركز ويل كان مركز إسلامتو واحد هاي ويلي كبر وقوة كهري لكن ويلكو كوينا كبر واحد بذنبه كوينا واحد على إن إلمه كان نقوم شرين إسلانت إسلانت إلمه أكد من شرين مركا أورو بيلا مركو أذي قد يماني لكن ويل كاني كريبو أها حمر بيسكا تضبية طوان سنة سيدي دي سيمنشر حقا إيو كونفر بيسكا هذي إنك حقا سكسونا إسلانتي هو يدي سايد iy gabadhi walaash saay iy abis oo nol bu ka tagayso hooyadiisa oo urle odagii doonta haddu ku dhintay wiilku waa loo sheegay baa dhimay baa la yiri laakiin hooyadiisna muddo yar aad la xibilood kadib ah bay umu shay iyadii ilmihii yaraa waalidtay gabadhi yarad waxa soo qaatay adeerradeeda jooga adeerradeed baa soo qaatay abeeda nasha kuwaas ayaa قبلي حافظ بالجي إدوين متشرع مركا إدوين كوارمي لبا أذير أبى تشوجا مجانا لبا دي أذير هذا أهوا ميت سوق أتحاس كسبلو ديبي قبلي إسك صغيرة كرت هذاي سوق كرت ده إدان وحنا بقولين وأذير كذا قبى كبدي أدب لو مارت لو رفادي لو مقرنس ولالك يتحمل إسهو الجوغة بعيد ودميس لا ما حيو حمل بو آذي لكن وركاوو مقلي أبيس والله شعرين وضغس انتيا أبيسها لكن هو يدي إنو كور قبلي عيد ودميجرت أويلك لا ما حيو كبدي واحد إساقا كورتي نولو markay xoogaa soo kortay oo 7 sano jirtay bay adeerkay 9 sano bay adeerkeedu tagtay kale oo u roona oo adeerkaar uga roona bay u tagtay adeerkii kale oo waxay tiri quraanka markaa waxay ku noqotay dugsi quraan baa lagay ilmo ilaahay quraanka jecelisiyo soo ma jiro waxay ahayd gabar ilaahay quraanka jecelisiyo aad quraanka u jecel إن فهمنا له مركا إسلامتنا أهدو إبتاي الرفاسي وحي أتكتاي أذيرك أذير كان كالي كان كايما هاني كان كالي عيالك إسلام إكتان مركا وحا الله شيغا إني قرآن كالنبر وانتهي وحي أدرا إن ويؤي مادان ميل يلو دكانو هايستا ويؤي مادان وحي أدها قبرق آبتاق قرآن كسو أخي waxa u yimaada caruurta oo dhalay iyo kuwa adeerka u yahay dugsiga markii ka yimaadaan iyo
wuxuu siiyaa lacag yaro shilin shilin buu u qaybiyaa taano iyo waxaa sumun iyo waxaasa socday lacagaha yaryar buu siiyaa wuxuu dhaha ordeen nacnac ku gata maalinka jimcaha ah qabrigii aabe marka qabrigii nimankan dhintay aabahood iyo waxa isku ag aasan walaalkii oo gabadha yar dhahay gabadha yar marka caruurtiisa u sheega qur-aanka iyadoo ugu fiican macalinkii qur-aanka wuxuu yiri gabadhaas ilmo aan ahayn ma garanaysaa qur-aanka maaragtay idinka caruurtii ku jiraaba ma jiro gabadhaan iyadaa number one odayga adeerka ah marka kale bay 9 sano markay gaartay u timi qur-aankiina ay dhammaysay 9 jir bay ku dhammaysay kow bay u timi waxay tiri adeerow eedu saas iyo saas iyo saas iyo shay dhowr jir bay ku dacwooday kii walaalkii saaabu u yeer wuxuu yihi hebelow gabadhaani dhibaato badan bay sheeganaysaa waana ilmaha yaro agoonka ah marka walaal anaa wareejinay anaa hayni oo kaa kahaynay waaye maasha allah khayr alhabsi bismillah gabadha wuxuu yiri anaa haynaya walaal maadaama ay ka cabanayso dumaashiina dee afaan kula hadla male adiguna dee siday iigu cabatay oo kale kuugu cabatay caruurtay ka cabanaysaa wax badan marka gabadha waa wareejinaya anaa haynaya gabadha adeerkii baa la soo wareegay fiicnaa gurigii waxay ka noqotay boqorad yar odagan waxaa agtiisa qiimo kale qur-aanka gabadhan qur-aankay number one ku tahay marka sheekhada guriga lalama hadli karo ciyaal iska dilo islaan maagto oo baa joogtay guriganna islaanta noocay dantaba hadda laakiin ciyaalka iyo qof la hadli karaa ma jiro macal islaantu lama hadli karto odaygaana agtiisa waxay ka tahay sheekhad gabadhaan yiri gabdhihii yaryaraa odaygu dhalay iyo islaantiiba ku kacay gabadhaan odaygu uu dahabka ka dhigay iyo dheemanka ilaahay waa wax wade gabadhii 3 sano bay waxay ku noolayd nolol boqortooyo walaalkeedna lama hayo nolol boqortooyo ayay ku noolayd waxaa jira caruur waaweyn oo bah kale ah oo ninkaani dhalay ninkan fiican oo gabadhaan sheekhada yarta yiraahda macnaha oo gabadha yarta a jecel waxaa jira caruur u dhalay oo la shaqeeyo bah kale waaweyn baa jira adeerkeedan hayaa marka wuxuu ahaa nin weyn buu ahaa oo aabaheed xataa gabadhaan yar aabaheed xataa uu kusii weynaa marka bah kaleu lahaa bahdii kale waa joogtaa waa niman odayga la shaqeeyey kuwa wadanka ka shaqeystay magaalada ka shaqeystay ka meeshoodaas 13 sano gabadhii markay soo gaartay gurigana ay boqorad ka tahay qayb dhan iska leedahay qur-aankii ay dhowr jeer dhammaysay xifdisan tahayna kitaabka safiina salaadka la yidhaahday waa ilmo yar ay xifdisan tahay oo macnihiisa taqaan oo axkaamtii ay wax ka fahantay oo axaadiistii garanayso waa 13 jir macalinku wuxuu u sheegaba dhab iskool la waa aadaa dhab iskoolkii qof ka far qurux badan ka fahansan ma jirto iskoolkiina waa dhiganaysa laandheere ilaahay odaygii batii alla uti waa dhintay gabdhahan guriga jooga iyo islaantu way nabcaayeen gabadhaana waxay ku nabcaayeen guriga boqorad bay kahay 3 sano bay waxay haysatay aabe iyo hooyo iyo cid ma garanaysa 3 sano haysatay iyada ugu soo celisa casharada ay soo qaataan iyada ka fahansan macal odayga laftigiisa bay u akhridaa kitaabka safiina salaad gabadha yarta iyadoo ilmo yara 13 jira bay fahansan tahay macnihii
lafdiga dhawaaqa siduu u qoran yahay iyo macno ahaanba soomaali bay garanaysaa. Odayga waa u fasirtaa ciyaalka gabadhii iyadoo saas ah baa odaygii dhintay. Odayga markuu dhintay gabadhii biiq waa la buusay. Waxaa jira nin abtigeed ah oo magaalada aan deganayn laakiin yimaada oo magaalo ku dhow degan ganacsi ku haysta oo yimaada baa jira gabadha yar ka warhaya nolosha fiican marka ah. Ninkana gabadha uga waramay awal waa fiican tahay gabadha baa dhihi jiray wuuna arki jiray, iyaduna waa ilmo yaroo abti hooyo la dhashay ma fahansanayn macnihiisa iyo waxaasoo dhan ma fahansanayn. Eel waxa waa kuwan waxay walaal u taqaanaa kuwan abtiga iyo abtigu inuu qof kale yahay bay u haystay. Abtigu marka waa yimaadaa gabadhu diintay taqaanaa waa gabar sharaf le oo ninkaasa u xayeysiin jiray. Odaygaasi intuu noolaa buu wuxuu damcay ninkaa gabdho walaalahaya ma jiraan, iyo macnaha caruur fahmad badan bay dhalayaan oo aada u aqoon badan baa niyadda kaga jirtay odayga. Maadaama uu hadallo noocaas dhowr jeer ku yidhi gabadhan yarna u xayeysiiyey abtiga lix jeeraa gabadha ka galay ka gashay wuxuu isleeyahay gabadhiinii abtina weyde hooyo naaslaana moogta. Marka odaygu waa dhintay, odaygiio hal sano sii moota muuna arki jiray gabadha oo wuu la kulmi jiray oo guriga abtigaas u imaan jiray, laakiin gabadha yaro sharaf iyo haashaar lagu arki jiray. Ninkii hadduu ninkii dhintay muddo sanad kadiba buu gabadhii xusuustay oo gabadhii yartahayd walaalkay dhalay. Gabadhii gurigii ka cararta haad geed waaye bay noqota, way cararta gabadhii waa derbi derbi. Habeen waxay naf bidaa gurigii adeerkeedii fiicnaa, habeenna waxay naf bidaa gurigii adeerkii kale, habeen waxay naf bidaa odaygii adeerkii fiicnaa wiilashiisii maaragtay guryahoodii. Gabadhii dee naas bay isaga soo baxayo garas afartan jir bay noqotay, gabar bay noqotay, gabar bay u ekaatay. Waxbarashadii qalbigii baa ka dhintay waxaas adaa lagu dhahaa. Wiilashaanina maba garanba nimankan waaweyn oo ilmo adeerteedii oo gabadhii gacanta ku qabta, nin walba hooyadiisu gees kala saftay, adeerkii kalena nin awalba dantaas iyo garashadaas iyo nin lahaa caqligaasba muu ahayn, wax dana kamu yeelan. Gabadhii yarayd dhexday ka baxday marka gabadhii yarayd oo muddo sanad ah habeenba meel seexataa oo inta naaskii usoo baxay oo malah ay dhadiyaatay oo mid in adeerkeedii u qabsaday, in adeerkeeda qabsaday dawaqabta haad geed waaye marba meel iska seexanaysee buu qabsaday. Markaasaa iyadii lasii dilay layidhi yaa waa ay kufsaday bay tirisaa, yaa belag aragtay iyadii baa la dilay, hana ceebayn. Tiiyo arintaasina ku maqan tahay oo muddo bil ah meelahaas derbi derbigiina ah oo gurigii ka carartay oo meel ay gashala baa abtigeeda doonayay oo reerkii taasi ugu socda. Gabadhii meeda gabadhii guriga hebel bay joogtaay oo idinkama idinka tagtay anaga waagii baa naga tagtay, islaanta baa u warbixisay, laqaad bay noqotay, faraha laga qaad awalba adeerkeeda ka baqi jirtay, adeerkeeda gacanta ku hayay, gabadhii waa cararta oo gabadhii xaggee bay joogta oo yaa warka haya habeenba waa derbi derbi islaan haddee awalba xin salka ka gelisay na awalba wanaag ka sheegeysa k
kamay sheegayso wixii bay dabada u qabatay. Abtigii, abtigii waa nin weyn, wuu dareemay wax qaldan yihiin. Gabadhii dantu magaalada kalahaaba waxa ugu weynaatay. Gabadhii sidii la ogeyd uu ninku ugu ammaani jiray oo dhihi jiray war hayadha gabdha maydinku hareen, war gabdha maydinku hareen uu dhihi jiray. Gabadhu waa gabar waxbarata, safiina salaadka iyo akhrida ma garanaysa. Gabadhu korkay ka haysa arbiciinka waxay bisanta ba uu u sheegay oo gabar qur-aanka korka ka haysa ma garanaysa. Odaygu wuxuu yidhi gabadhii meeday, gabadhiibu waa waaye odaygi, guriganijo guriganijo, gurigii kaloo tegey lama hayo. Boosaasaduna dee maaha tan hadda halka milyan iyo labada boqol oo kun ku nool yihiin, waxay ahayd meel yaroo aan saa u sii weynin. Gabadhii waa la doonay gurigii hebel, gurigii hebel bay joogtaa, gurigii hebel. Anaga xalay bay nala seexatay, saak xaggee aaday ma naqaan oo iskool ma dhigato may. Wuu doonay wuu soo helay dhakab. Abti oo hooyo nasaraana gabadhii buu helay, abti waa ku dhigay. Xaggee degantahay abti? Waxbay kala garanaysaa, caqli bay leedahay. Waa 14 jir dadka abtiyadoodi aragtay markii hore oo abti aysan dan ka lahayn maaha. Ogaatay abtigeed iyo dee ilaa abtiyaashooda ay aragtaa dadka fahanti. Waana qof weyn, 14 jir wey, inkastoo niyadda laga dilay 3 ay nolol fiican gashay. Abtigeed wanaagiisii abti aniga raacaysaa abti, abtigaabaan walaashay baa ku dhashay, si fiican buu u qanciyey. Wax magaaladan ka wada ilaa nolol kuma haysato waa lagu kufsaday, hawl adag baa ka martay, dhibaato qof ay u cabato ma haysato. Odayga adeerkeed ahaa iyo islaanta shib bay dhaheen waa dileen markay tiri wiilka hebel ay kufsaday. Adigu arrin badan, gabadhii waa raacday odaygi wuu kaxeeyey. Odag wuxuu wataa marka gabar qur-aanka xifdisan oo nadiif oo sharaf leh oo qiimo badan buu wataa. Ma ogey waa gabadh, waa gabar xaamilo ah, warkama hayo. Waa abti gurigiisii buu geeyey. Gabadhu waa ildilanta, gabadhii quruxda badnayd maaha, gabadhii dee waa xanuunsatay. Cid uma sheegi karto, qofna lama wadaagi karto. Ilaahay gacanta wuxuu u geliyey abtigu wuxuu qabaa islaan, waxay u dhashay 3 ciyaala, waa islaan, waa islaamaha qeybta la yiraahdo jannada loogu bishaareeyey iyadoo nool maa iska ahlu khayr ah, qof khayr ah ilaahay maaragtay jecelyah. Islaantii waxay ogaatay gabadhaan xaaladeedu xanuun inaysan ahayn caadiya, laakiin ahay wax ku maqan yihiin bay fahmay. Odaguna waa u warbixiyey, iyaduna waa u sheegtay inay derbi derbi ahay oo habeenba ay guri seexan jirtay. Hooyo la-aanna waa ku ogtahay iyo aabba la-aan. Islaantii waxay ku tiri waraade, gabadhaan anigu waa ka shakiyey, waxaana u malaynayaa gabadhu inay uur leedahay. Baan u malaynayaa hebelow yow gabadha bar inta cidla la tegtid weydii. Gabadha waa ka shakiyey uur bay leedahay. Tani markaas gabadhu markaa waxaa ma oga, xanuun baa ilaahay naftii xanuun baa u keenay, laakiin xanuunkan wuxuu yahay ma garanayso ilmaha yahay. In uur ay leedahay isma fahsan. Abtigii waa yaabay argagax gabadhii yarayd oo qur-aanka xifdisanayd oo loo faaninayay bariman. Halkaasaa odaygii abtiga ahaana waxaa kaga dhacay qalbi jab weyn.
oo alaga soo kabsan karin. Waa kaxay gabadhii magaalada banaankeedu la tegay abti, wuxuu yidhi maxay tahay uurkan? Uhin bay afka jabsatay, babaa uur, haa uur baad leedahay. Iyada laftigeedu xilligaas markaas waxay la joogtaa laba bilood. Uurka ay leedahay waa uur saddex bilood ah. Islaantaana saddexdaa bilood bay ku fahantay gabadhaan yari dee in halkan gumaarka ah soo kusmay oo iska magaranaysa. Intii ay guriga joogtayna haba iska xanuunsanaatee, xoogaa waa iska roonaatay. Wax badan uurkan dee maba garanayso, ma fahansana, ma fahansana. Si kasta xaaja ahaatee, waxaa dhacday inay odaygii ku tiri wiilkaas hebel ah baa kufsaday. Wiilkee hebel, adeerkii hebel wiilkiis. Markaan adeerkii u sheegayna anuu idilay nabarkaasuu igu dhuftay, kaasuu igu dhuftay aamus buu yidhi. Hana ceebayn aamus. Abtigii shalay maahe, duraad bay ka noqotay. Gabar yar oo agoona, oo rajo ah, oo la kufsaday, oo meeshii wiilkaa kufsaday xataa ugu yaraan la dhihi lahaa allaylay gabadha waa kufsaday, ha lagu meheri, ha lagu nikaax, la oran lahaa almiin dhaqanka soomaaliga markaan eego buu gabadhii ninkii waxay sameeyeen in maaragtay la sii dila iyadii. Abtigii waa muraal dilaacay, uu soo kaxeeyey madaxu ka dhunkaday abti ina keenbay. Waa soo noqday gabadhiina waa soo kaxeeyey magaaladii weyn. Gabadhan wuxuu yidhi, gabadhan hebelow, inaynu shareeca Islaam iyo maxkamad iyo dowlad uu dalku leeyahay aan dowladda isla tagno. Iyo gabadhaani uur bay leedahay wiilkaagayna u leedahay, waadna og tahay, waa adiga nabarada ku dhuftay, maxkamad inaan ku soo taago. Kala dooro labadii walaala ah, ninkii lacag le baa weyn, xariifkaani abtiga ahi lacag buu haystaa. Laakiin isaga laftigiisa markaas maxkamad gabadha inuu ceebeeyo iyo in xaalxaal mastuur lagu dhameeyo, in xaalxaal mastuur lagu dhameeyo baa la magaranaysaa. Sharaf badnaatay waa sababta uu u marayo maxkamad iyo dowlad iyo dhinaceeda uu aadi waayey. Abtigii wuxuu yidhi warniyo adeerkii, nigu arintaa gabadhu dilinkani waxaa sheegaysa xagadhi, waa ilmahaygiiyo dee markay qalad samayso gabadhu waa wareegi jirtay oo marba meel baan kasoo qaban jirnay. Ninka hebel markuu dhintay waxay bilowday wareer, reerkaana waagii hore aanu hayn jirnay waatay naga carartay. Reerkaana markuu ninkii dhintay bay farag ka bax gashay, nimankaa kaleeto gabdha bay qabaan, wixii adugu waan lahayn waay. Marka gabadh celin uun baan anugu ku dilay, laakiin arintaas mar inay igu tiri waa moodayey uu inkale. Wuxuu yidhi ama mood ama ha moodin, laba mid. Arintaa wiilka u yar ma jirtaa mise ma jirto? Haddii ay jirta alla sahal ilmaha ninku isagaa dhalay. Haddii aysan jirin shareecada iyo maxkamad baynu isla aadayna. Markaas ninkii odayga ahaa waa soo booday. Wuxuu yidhi gabadhan aniga walaalkay baan dhalay, adiguna abti baa tahay. Dhiiggeeda iyo dhaqankeeda iyo magaranaysa dhiiggeeda anagaa leh waxba kaama gelin. Adeer gebigeedaba waxaad la maqlay dhowr bilood, dhowrkii bilood bay xaggaas kusoo fadarowdoomiya.
jeegadu way iska rabay. Intii hore oo dhan wuxuu iska ahaa qof degan oo caadiya orniyo, hadda gabar gabar wareegtay ahaydu wareeg iyo celin iyo magaranaysa hadde gabar. Markii hore anagana caadi buu ahday, markii dambena waxaaba istusay barnaamijka. Okay, buu yidhi waaye barasaabka magaalada markaas ka ah waa inaa habreedkii wey dhinaca barasaab ku soo maray. Sheekadii buu la wadaagay, wuxuu yidhi ninkaas wiilkiisaasaa yeelay waka ninkii barasaabka u yeelay, ninkii taliyaha booliska magaalada ka ahaa markaasna guriga la jooga. Waa garanayaa taliyihii booliska oo markaas la soo bedelay oo cusub oo qof uusan aqoon oo Soomaalida kala gobol kale laga keenaya baa la jooga. Xariifkaana isaguna waa barasaabkii magaalada. Wuxuu yidhi dhegeysanayo, gabadhaa yarta aad dulmiga ah ka gasheen baan kuugu yaaray, adaa adeeru ah, walaalkaabaa dhalay, laakiin wiilkaaga kufsaday, wiilkaaga RF baan u gudbinayaa. Kadibna waa dhaadhicin. RF waxaa la yidhahdaa jeel, boosaas ku yaalay, RF baan geynayaa, kadibna waa dhaadhicin. Ku xisaabta ninkanina waa taliyihii booliska, amar baan hadda siinayaa in lasoo qabto. Sababta kugu kaliftay maxay tahay? Waa dishay, samaysanaysa. Marka waxay habra wadaag yihiin abtiga iyo ninkani waa ilma habreed ruma, waa walaalkii. Kani waa ogyahay inay ninkaa ilma habreed yihiin. Ninkan booliska lagu qataarayana waa nin gobol kale laga keenayo, ma aha nin u garanayo. Habartay iyo ma shaqeyso dowlad baa ka jirta meesha. Ninkan hadduu qabyaalad soo maray, kan sheekadu waa ku adagta. Taliyaha booliska wuxuu yidhi dhegeyso, gabadha yarta subaxdii waa in la keenaa rafeerto, nabaradaa ku dhufatay inta nabar ku yaal waagaas, ama adeerahow ama ciddaa doonta ahdi, waa in rafeerto loo jaraa. Dhakhtarka waa in laga soo qaadaa caddayn, xaqa ay leedahayna waa inaa miiska saartaa, uurkan ay leedahayna waxa weeye wiilkaagay u leedahay, iyadaana u yeeraynaa waa ilmo yar sida naloo sheegay, iyadaana u yeeraynaa, iyadaana afkeeda ka cadaynaysa. Odaygu wuxuu yidhi nimayahu dhegeysta hadaba, wiilkiisa jeelka uma rabo, maxkamad iyo balaayo ma rabo, in xoolo lagu xaqa ma rabo, ninkii waa ka awood batay abtiga ahaa, isla markiiba go-aan buu gaaray. Go-aanka uu gaaray isagoo goobtii fadhiya, uu go-aan gaaray in uu aqbalo. Wuxuu yidhi gabadha wiilkaasoo iyadu ma sheegan, haa waa ku meherinaynaa, ilmahana wiilku isagaa dhalay. Waaye waa la ballamay galabtii dambe, gabadhii baa meesha la keenay, wiilkii baa la keenay, taliyihii baa fadhiya. Qeybta markaas macnaha booliska baa markaa fadhiya, barasaabkii baa fadhiya, wixii oo dhan, iyo abtigii iyo adeerkii iyo wiilkii iyo gabadhii. Gurigii barasaabka la fadhiyaa, gurigii gobolka baa la isugu yimi. Wiilkii baa la weydiiyey, waa jirtaa weer, khalaas meeshii baa lagaga saxiixay, waxaa la yidhi ha lagu meheriyo, ilmahaana inuu isagu dhalay. Odaygu wuxuu yidhi gabadhaana ninkani dhaqan mayo, anaa ka haysanaya. Waxaan la aadayaa magaaladeedii, abtigii wey mogta, gabadhan waa kaxaysanayaa maalinka ay ilmahan dhasho, waa u keenaya ayeyadiisaa joogta,
macnaha wiilka dhalay hooyadiis aabihiis iyagaanu keenayna, laakiin gabadhan naayaanu oran maayo tafna ka rogi maayo, shaqana kuma laha, waxna ma wadaagaan, walaalana maaha, ilmo adeerna maaha, wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Waa gabarow kufsaday oo lagu asturay. Hada wasalaam, ninka sheega ma dhaafto. Meeshii baa lagu dhameeyey, odaygu iska kaxaysta, gabadhiisi u kaxaysta. Gabadh yar tahay muddo markay joogtay waxay dhashay gabar yar, waa ilmo yar oo ilmo yar tahay, gabar yar bay dhashay, waxbarashadii ka hartay. Laakiin hooyo camal islaan ah baa haysata, oo iyada iyo gabadheediba saa isu haysa. Abtigeeda ku oyid markuu bil ay jirtay gabadh yari, buyrimay kuwaas iyo firmeelay ku leeyihiin inaan arkama rabo, waa qaadayaa waa geynayaa. Cunugta yartay buu isku oyid, abtiyo anig intii laigu sameeyey baa lagu samaynaya. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abtiyow, aniga intay igu sameeyeen bay ku samaynayaan. Abtigii madaxa weynaaday, waxay tiri wuxuu yidhi, abti adiga kuma dhalin odaygan iyo islaantan, awowo kuma ahayn, islaantuna adiga hooyo kuma ahayn, laakiin gabadhan yar waxay u yihiin awowe iyo ayeeyo, aabbaheedna waa joogaa. Sidaa daraadeed waa kaxaynaya gabadh yarid iyadoo ooyeysa, oo aan raalli ka ahayn, oo muraara dilaacsan buu gaari saaray. Ilmahan yaroo bisha jira ma qaadi kara moogta, wuu kaxaysta, isagu magaalada adeeg buu u doontaa. Wuu qaaday, wuxuu geeyey magaaladii. Odaygii iyo islaantii buu ugeeyey oo yar hooyo gabadheen. Muxuu ka cararayaa? Wuxuu ka cararayaa wacal weeye inuu ku jideeyuu rabaa gabadhooda ay qaataan reerkan, inuu gabadhan yar ka kaxeeyo. Hadafkiisu ma aha, laakiin hadafkiisu waxa weeye, maadaama qaab awood sheegasho ah uu ku ogolaysiiyey awal ilmahan oo ayba inkireenba, in oo ehelnimo iyo tolnimo iyo gabadhan walaalkaaba dhalay iyo ay xeerin waayeen, oo uu qaab awood sheegasho ah uu ku ogolaysiiyey, go-aan wuxuu gaaray inuu gabadhan reerka gacanta ka geliyo, kadibna uu uga sooto. Bar horta gabadhan yar ha korsadaa, markay korto hooyadeed wey gabadhan mar walba aduun baa dharay. Gabadhii yar iyadoo ooyeysa, abtiyow le, abtiyow buu ka soo kaxay. Gabadhii wuxuu keenay magaaladii, buu keenay magaaladii buu keenay hadda iyo jawi cusub hooyonimadii ka baxday, caanahan da-aya ha joogsadeen, jawi cusub iyo waxbarasho cusub iyo caqli baan kaa rabaa buu yidhi. Gabadhaasi way koraysaa, hooyadeed macnaha ayeeyadeed baa haysata, iyo awoweheed iyo weliba aabaheed,
abti wax aadan garanayn baan garanayaa. Dadkani ehel kuuma aha, tol kuuma aha, kuuma aha aabbiya adeer maaha. Waxaan rabaa in ay ilmahooda lagu barto. Laakiin haddaa adigu haysatid, ninkaasi ilmuhu dhalo xataa hadhow oo kale wiilkaasi ilmaha u dhalo xataa hadhow waxay dhihi doonaa waa wacal. Laakiin hadday gurigooda ku korto, cid ka akhrisanaysa ma jirto. Kufsi bay ku dhalatay, xoog bay ku dhalatay, cid ka yeelaysa ma jirto. Adiga khalaas abtinimadaas halkaas abti ii joog, warkaygana diidi. Gabadh yareed way rumaysatay abtigii hadalka uu leeyahay. Wiilkii yaraa, wiilkii ninkii la dhashay gabadhan oo ninka weyn ahaa, meel allaale iyo meel uu jiro lama yaqaan, isagoo dhinaca iyo muqdisho aaday baa u wardamaysay. Qof dambe oo sheegay oo og ma jiro. Waa dhowr iyo toban jir buu halkaas u aaday, khalaas cid ka warqabtaana ma jirto. Iyadii bartiba waxay ka bilowday hadda iyo nolol cusub. Intaasi inuu joogeysa insha allahu tacaala hal qeyb oo dambe bay leedahay, inay kasii badatana waa laga yaabaa. Qisa aada cajiib u ah. Waxaan idinkaga tegayaa, assalaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.